kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena e arrimaha siyaasadda ee soomaaliya qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada baydhaba bay ee xarunta ku meelgaarhka ee maamulka koonfur galbeed qaybta kale barnaamijkeennana waxaynu ku soo wa qaadan doonnaa oo aan kaga hadli doonnaa guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe oo qaatay tallaabo kale oo la xidhiidha muddo kororsiga ay hadda maxaa ku kalifaya guddoomiyaha golaha shacabka in isaga laftiisa uu ka shaqeeyo muddo kordhin iyadoo la og yahay in xisbiga uu hore uga tirsanaa intuusan noqonin guddoomiyaha golaha shacabka inay si weyn uga horyimideen oo ahaa isbiga hogaanka u ahayo madaxweynihii ee dowladii kumeelgaarkaahd sheekh shariif sheekh axmed umuurtaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadadhigi doonnaa iyo dowladda soomaaliya o u muuqata inay muddakororsi iyo boob hantiyadeed iyo waxyaabo la mida ay ku mashquulsantahay wixii loo doortayna ay ilowday oo ahayd amniga dalka inay hagaajiso dhaqaalaha dalka ay wax ka qabato ciidamada iyo dibidhiskeeda ay wax ka qabato umuurahaasi oo dhan fashil weyn ayaa ay la kulmaysaa balse laakiin in xafiiska lasii joogo oo hantida ummadda soomaaliyeed n lagu damaasheedo hadba dal loogu dhoofo maalin kasta ayaa u muuqdaa inay ka shaqayn hayaan arrimahaasi ayaan si weyn u qaadaadhigi doonaa fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb baraamijkana saxaabta la sii wadaag adig oo genenal kenana ku soo biirahaya sabscribe sii dhahanahaya si so, uu markasta kuu soo gaadro warbixinnada iyo wararka xasaasiga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee soomaaliya ugu horrayn dawadayaal aynu ku bilownayaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambaysay ee loogu jiro ee furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in uu si rasmi ah ee berri uga furmo magaaladaasi baydhabo wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada ay ku wajahan yihiin magaalada baydhabo si uu u furmo shirka ay ku leeyihiin magaaladaasi oo ka soo aadaya xili xaasaasiya diyaar-garow xooggan ayaa haatan e, ay wadaa e koonfur galbeed oo isugu diyaarinhaysa soo dhoweynta madaxda taga haysa magaalada baydhabo sida uu shaaciyey maxamed cali ibraahim oo ah agaasimaha guud ee warfaafinta madaxtooyada maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa maanta magaalada baydhabo oo ah xarunta ku-meelgaadka dawlad goboleedka koonfur galbeed soo gaadi doona madaxda qaran iyo madaxda dawladaha xubnaha kaa dowlada federaalk ee soomaaliya baydhabo waxa ay marti gelin doontaa shirka golaha wada tashiga qaran oo maalinta beri a ka furmi doona magaaladaasi ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada maamulka koonfur galbeed soomaalia irkbaydhao aka furmaya ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay 11, e yimid, ka mid yihiin doorashooyinka ammaanka siyaasadda dastuurka dagaalka al-shabaab iyo arrimo kale oo dhinaca dhaqaalaha a dhinaca kale xog aan hellay waxa ay sheeghaysaa in madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni uu ku gacan saydhay waan waan iyo ee fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xalane wakiilada caalamiga ah ayaa siciid cabdulaahi deni ka dalbaday in shirkaasi uu xaadino islamarkaana uu halkaasi ku soo bandhigo tabashada si xal wada jir ah halkaasi looga gaadho siciid cabdulaahi deni ayaa diidmada shirkaasi ka furmaya magaalada baydhabo ku saleeyey khilaafkala dhexeeya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isagu halhayskii ahaa soomaalihii heshiisa caalamkana heshiis laah ay labaduba ay meesha ka baxeen inkastoo marka la fiiliyo caalamka iyo dawladaha faragelinta ku haya soomaaliya uu si toosa ugu ogolaaday oo soomaaliya hadda dalalka deriska iyo kuwa caalamka ee cid kasta aay danaheeda ay ka fulin hayso faragelinta halka ugu sarraysa ayay gaadhay intii uu xukun ka yimid madaxweyne xasan sheekh maxamuud soomaalida dhexdeeda oo heshiisana meesha ayay ka baxday oo qabayladii soomaaliyeed waxa ay si adag durbo ugu hor yimideen nidaamka

slaakiin hadalka madaxweynaha soomaaliya ayaa fasiraadda laga bixiyey ahayd inuu ogol yahay faragelinta caalamka iyo utalinta wakiilada caalamigaa ee fadhigoodu yahay xalane kuwaasi oo talada soomaaliya hadda qayb laxaad leh ku yeeshay iyadoo oo la og yahay inay yihiin safiirra ay dalaal soo dirsadeen shaqadooduna ay tahay in ay ka shaqeeyaan dalka soomaaliya iyo dalka uu safiirkau yahay safiir waliba siduu xidhiirhkooda u wanaajin lahaa balse laakiin in xukunkii ay daraf ay haystaan oo ay qayb ka yihiin waa arrin faragelin ah balse laakiin mas-uulka ugu sarreeya dalka soomaaliya haddii arrintaasi ogolaaday waa waxa ay dalal badani iyo kuwa beesha caalamka sheegan hayea ay mar kasta ay raadin hayeen dagaal iyo juhdi badanna ay u geliyeen wakhtigii ay doorashadu socotay sidii loo bedeli lahaa madaxweynihii ka horreeyey oo isagu talada soomaaliya bannaanka uga saaray una sheegay arrimaha soomaaliya inay u taalla dadka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta soomaalida balse laakiin ayna wakiilada caalamiga ah ee fadhigoodiiya xalane ay bannaanka ka joogaan arrinta marka soomaali heshiisa caalamka la heshiisa labaduba ma aysan gadmin caalamka la heshiisa waxa ay fasiraadeedu noqotay faragelintaasi oo u ogolaaday somaali hesiisana iska daya dalka soomaaliya marxalad aad u adag ayuu wajahayaa shirarka ay qabsanayaan beeluhu iyo sidoo kale dagaalada ka socda gudaha soomaaliya hadday noqoto gobolada woqooyi oo maamulka somalilan uu qaybahaan ka arimiyo oo hadda isagu du'alan xasuuq isu bedelay uu ku qaaday magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool edhinaca maamul goboleedyada iyo xidhiirka ka dhexeeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuusan wanaagsanayn oo kuwa xataa hadda aan soo shaacbixin ay yihiin khilaafyo huursan marka la fiiriyo ee xiisadihii ka dhacay magaalada baydhabo iyo tan ee puntland iyo sidoo kale ee axmed madobe iyo hogaamiyaha jubbaland arrimaha isweyddiinta mudan waxay tahay haddii puntland ay sidaasi ku adkaysato oo ay ka soo qaybgeli weydo shirkaasi waxyaabaha ka soo baxa ma ajendayaasha ee shirkaasi looga hadlayo iyo wermurtiyeedka laga soo saara muxuu macnaa uu soo kordhinayahaddii maamulkii laga unkumay dowladda federaalka lafteeda ee uu meesha ka maqan yahay sidease loogu dhaqan karmaa heshiiis aan lagu wada heshiinin oo ay maamul goboleedyada qaarkood ay diideen waxaa la og yahay doorashooyinkii hadda dhacay waxyaabihii laga soo maray maamulada qaarkood oo iyagu diiday inay soo xaadiraan heshiisyo fara badan iyo arrimo badan iyo caqabado badana laga soo maray aana og nahay shirarkii ka dhacay dhuusamareeb waqhtigii looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee maamuladii diidanaa ilaa ay iyagu ogolaadeen oo ay shirka ka soo qaybgaleen inaan waxba la dhaqaajinin haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaab kuu rabaa inuu u wajaho base laakiin dawladd nimada soomaaliya hadday somalilanna qeyb ay taagan tahay oo ay markii horeba bannaan usii taagnayd puntlandna ay hadda ayaduna dhinac u taagan tahay oo ay leedahay si ka madax bannaan dawladda ayaan u dhaqmaya shirarkaasina kama qaybgalahayno meesha uuu ka shaqayn doono waa xagee dalka soomaaliyase midnimadiisi y isku hayntiisi iyo isqancintii uu in fara badan la soo taagnaa xaggay ku dambaysay waa su'aalaha ka iman doona bulsho laakiin xalka halka uu ku dambeeyo iyo sida uu wax noqon doono wakhtiga ayaa ka jawaabi doona qaybaha kale ee barnaamijyada ayaana ku soo gudbin doonaa haddii ilaaiidmtahay dawadayaale qaybaha dhexe ee barnaamijka ee ku saabsan shirka baydhabo iyo sidoo kale arinta mudakororsiga ayaan bartamada kaga jirnaayaata guddoomiyaha golaha shacabka sheekh haadan madobe ayaa isagu qaaday tallaabo la xidhiidha arrinta muddokororsiga oo si weyn mucaaradnimo ula kulmaysa iyadoo la og yahay wixii ee muddokororsi ee laga dhaxlay iyo madaxweyne xassheekh maxamud markii uu mucaaradka ahaa wixuuu ka sameeyey heer uu gaadhay in ciidamada soomaaliya uu qabiil iyo qabyaalad u kala furfuro iyo in uu magaalada muqdisho xaafado dhan uu barakiciyo dood xoogan iyo falcelin ayaa ka dhalatay qorshaha muddakororsiga ee ay waddo dawladda federaalk ee soomaaliya kaasi oo haatan lagu karkarinhayo baarlamaanka si wax kabeddel loogu sameeyo mudaxileedka hay-adaha dawladda ee soomaaliya qodobka ugu weyn ee doodda dhaliyey ayaa ah in mudaxileedka hay-adaha dawladda federaalk ee soomaaliya laga dhigo shan sano halka markii hore uu ahaa afar sano guddoomiyaha golaha shacabka sheekh si aadan eh, maxamed nuur aadan madobe ayaa mar kale tallaabo uu qaaday oo la xidhiidha mudokorosiga isagoo guddi gaar ah ee ka soo tala bixinaya soo jeedinta waxkabeddelka iyo gaabisa dastuurka ku-meelgaadhkaah eh, ee ay horey u magacowday guddoomiye kuxigeenka koowaad ee golaha shacabka u kordhiyey muddada iyo talabixinta ay ku soo gudbin lahaayeen loogana doodi lahaa kadibna sidaasi lagu dhaqangelin lahaa arrintan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid mucaaradka dawladda soomaaliya oo iyagu hadda eraba inay bannaanka iskeenaan maadaama waxa ay horeyba u diideen oo ay dagaalka uga galeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla isaga laftiisii u hadda raba inuu sameeyo waxayna ku doodahayaan inaysan jirin baahi iyo sabab hadda looga fikiro in muddo kororsi loo sameeyo dalka soomaaliyana arrimaha hadda looga baahan yahay ay tahay arrimaha kale ee hortiminta ulahaan sida amniga oo wax laga qabto dhaqaalaha oo wax laga qabto dibudhiska ciidanka oo wax laga qabto arimaha siyaasada oo laga heshiiyo iyo dastuurka oo laftiisa la dhammaystiro arimahaasi oo taagan oo ahayd arimihii loo doortay dalkana la gaadhsiiyo doorasho qof iyo codas si awoodda dadka soomaaliyeed dib loogu soo celiyo oo ayaguu doortaan mas-uulka hogaamin doono balse laakiin uma muuqata madaxweyne xasan sheeh maxamuud waxaadan mooda wixii dadka soomaaliyeed uu shalay

hadba dhinacay dantooda iyo masaalixdooda ay markaasi u arkaan ayay rabaan inay dadka soomaaliyeed ay u sii jeediyaan oo ay sidaasi maaragta waxa weeyaan ay ku dhaqmaan waana arrinta looga baahan yaha dadka soomaaliyeed inay fahmaan aan mar kasta siyaasi danaysta oo isagu mar kasta dantiisa un ka shaqeynaya danta ummadda somal aan ka shaqaynaynin inay maaragta waxweyaan ay ku kasoomansida hadda socotay maalmahanba magaalada muqdisho waxaa ka taagan in dadka masaakiinta a ee la raba in dowladdu waxu qabato in ay dowladii dulminhayso ay barakicinhayso dillka dhinaca dawladda iyo falalka amnidarree dhinaca dawladda ka imanayaan ay soo badan hayso musuq maasuqa iyo exda iyo qabyaalada nidaamkii dowliga ahaa uu fool xumeeyey arrimahaasi oo dhan iyadoo taagan haddana in muddo kororsi iyo buuq kale la sii furo waa arin u muuqata in dadka soomaaliyeed beentii shale loo seegayey in ayn sasal iyo raadtoona lahayn wixii ka soo bira hadaba arimahaasi iyo in guddoomiyihii golaha shacabka laftiisa arrintaasi ka shaqeyn haya oo wixii dhib laga soo maray isago laftiisa xogaal